xaflad si heer sare loo soo qabanqaabiyey, isla markaana lagu taageeray guddoomiyaha cusub ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, mudane Cabduqaadir Abuukar Buurfuule ayaa habeenkii xalayto ahaa ka dhacday magaaladaasi Jiddo ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Beesha Jareer Weyne ee ku dhaqan magaaladaasi Jiddo ee dalka Sacuudiga. Madasha ay munaasabaddu ka dhacaysay oo ahay mid aada u qurux badan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, culimaudiin, aqoonyahanno, ganacsato, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa si aada loogu dhaliilay habka loo xulay guddiga farsamada ee maamul u samaynta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxayna si buuxda u taageereen in maamul midaysan ay yeeshaan labada gobol ee webiga uu maro waa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraane, iyagoona tala ahaan u soo jeediyey in guddiga farsamada ee maamul u samaynta labadaasi gobol loo xulo hab deegaan ahaan si dhammaan beelaha walaalaha ah ee dega gobolladaasi ay u helaan xubnaha ugu aadan maamulka la dhisayo. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha ka hadashay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: hadda waxaa taagan tii horumarkan ka soo tagno in maamul loo sameynayo Soomaaliya ilaa federaal ay qaadatay. Jareer Weyne wuxuu degan yahay Laascaseer ilaa Iskambooni aan ku dhiraade. Maamulada laga soo dhisay waxaa ka heray Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwa la soo dhisayna Kismaayo iyo waad ogtihiin sida ay ku dhisan yihiin. Kan maanta aan taagannahay waa Hiiraan iyo Jowhar, oo uu ku salaysan yahay munaasabaddan hadda anaga aan qabanayno oo aannu ku diidayno oo aanna jecelnahay in annaga maamulno si xaq ah, aana nala maamulin ama nala meerinin. Waa inaan ka hortagno, una sheegno, niraahdo wax waliba sidii lagu soo dhisay dowladahan federaalka ah, yacni mataqaanaa duudsiga lagu soo dhisay 2.4 ama 4.4 maa la yidhahdaa ma aqaane, xaq ma ee xal way yidhaahdeen, xaqa xalka geli waaye. Annaga ma isweydiinay Jareer Weyne? Ma ka hadalnay culimaudiinka? Ma ka manaashiqoodeen oo ma ka fadhiisteen? War maxaa dhacay ma yidhaahdeen? Taasaa daliilnii noqonaysa iyo waxyaabo badan. 4.5 afar nin macno badan uu yeelan karaa, afar nin iyo hal naag waa la dhihi karaa. Marka adiga dad ma tihid, waa la dhihi karaa, wax walba la dhihi karaa. Marka waad arkaysiin wax walba siday u socdaan, in indhaha la kala furo. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay in adiga lagu dadaboolo markay labadooda ishaystaan maamulada kale ama la soo dhisabo. Been wax ka jira male, waxay u taagan yihiin xaqa Jareer Weyne in la duudsado. Mana yeelayno, mana dhici doonto in la duudsado. Waan ka soo horjeednaa haddii aan nahay Beelaha Jareer Weyne, meel walba ay joogaan si wada jir aan uga hortagaynaa, gacmo wada jiray wax ku qabtaan, waana ka hortegi doonaa. Maamulada la sheegaayo laga dhisayo gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, haddaanan annaga aan ninkii wax ka noqon lahaa oo nala degan wax aan ka siinaynin maamul dambe oo la keenayo amaba la soo magacaawaayo ma jiraayo. Taasaan idinku bashaaraynayaa. Anagu waxaan nahay Beesha Jareer Weyne. Anaga waxaan ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna annaga marti uma nihi. Ninka markuu hadlaayo waxaa loo baahay hadalkiisa inuu ahaado tijaaha inuu lahaado, anagu marti ma nihi. Markii taariikh ahaan dib loo raaco, annaga waxaan nahay dadkii dhulka loogu yimidee nahay annaga. Walaalahayna way ogyihiin, waxay ogyihiin inay annaga dhulka noogu yimideen, waayo adduunyadoo dhan ay waxay ku salaysan tahay cidda administration-ka ku dhegan oo dhanba adduunyadoo dhan cidda dhulka u dhalatay ma aha. Starting from Washington, Mareykanka laga soo bilaabo, dadka dhulka u dhashay maaha dadka oo administration-ka waddankaas haya, maaha dadka dhulka u dhashay. Anagu marka ma lihin war idinku dadkii oo soo galootiyatiin ma lihin anaga. Xashaalillah, waa walaalahayna Soomaaliyeed oo Ilaahay wax isku keen daray. Waxaana rabnaa inaan xaq wax ku wada qaybsano. Annagoo wada jira ujeeddooyin badan ayaan ka soo wada hadal, laakiin ujeeddadani waxay ku saabsan tahay well done is better than well said. Well done is better than well said. Dabcan wax la hadla hadal badan la sheegay waxaa ka fiican ficil la qabtay. Dabcan maalmaha soo socda waxaad arki doontiin ficiladii la sameeyey ayaa arki doontiin.
مدن يال مروين دبعا ان معمولها سي كجيرو هيران اي شبيلة دحي وحان كعود سنايا دولة فدرالك سوماليا او هقامية مدحوينها حسن شيخ محمود ايا وحان كعود سنايا ان او ارجي ابليكيشنها ادرو ان دات كاسي سي حق اي عدارت لو خيبيو حكم كاسي ماشا كسعودة مدن يا مروين وحاكلو حقا او لغم مارمان اه انان هالكاني كتاقيرو وحان كتاقير ايا قدومي كحوغينكا دقمدا جوهر عبد القادر ابوكر بورفولي وحان ارجي وحان هورتا ماشان كشيغان اينا دباتو اد اي اد اوين او ان مدى احنا سو هاي ستاي انا كدان سيدان اصو بربارنا الى اي هادر وحان كل جرنا دب اي دباتو تاسن طولو دلقالن كروما اها maamulkeena anaka jirar weyn ayuu na saaran yahay anaka aan isqaabileen maamulkeena anaka haysaneeno uma baahni afaareen in soo galo oo hadanna soo faragashto hadaan jireenahay hadii gadu aanahay anakeena anfaceysa hadder dheeshi hore ma taalo tii hore waa iskiiga daba imaaday waxa soo baxay ilmo yar yar aan cabsaneenin dadkii hore geesi dhulka u dhamaaday laakiin hadda waxa joogo dad oo indhahooda banaanka oo yaal hantidooda in la dhacono ay si jecleen xafladda ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u dagan iyadoona dhammaan dadkii ka soo qayb galay ay ka dhur sugayaan sida uu noqon doono dhismaha maamulka gobolada shabeelaha dhexe iyo hiiraan ee dhowaan la filayo in dhidibada loo taago mahad abdulqaadir cumar mahad taib tv ga caalamiga royal tv